wafdigu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar ee socdaalka horumarka cagaaran oo dhagax dhigay mashaariic dhanka waraabka goobo ka tirsan gobolada Jarar iyo Qoraxay ayaa socdaalkoodii horumarinta cagaaran degmada Qabri Dahar uga gudbay dhanka degmada Shilaabo isagoona sii maray tuulooyin ay ka mid yihiin Fooljeex, Sanweyne, Qarsooni, Tukaale iyo Laasoone. bulshada ku dhaqan tuulada Fooljeex ayaa si diiran wadada laamida ah ugu soo dhaweeyay wafdiga hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar ee socdaalka horumarinta cagaaran. madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo salaan diiran ku qaabilay shacabka tuulada Fooljeex ayaa u dhaafay goobta biyo xidheenka laga sameeyay isagoo soo kormeeray hanaan socodka biyo xidheenka bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ee ku sugnayd biyo xidheenka kula hadlay goobta sheegayna in si dhaqso ah loo soo gabagabayn doono. هذا بيو كاينتي بحسبان وكاس بحسبان كاس waxa lagu talagalay inuu dhiiriga uu taqaan biyo badan gali doona bacda la dhigi doona qacantan baa ku noqon shirkadu way ku soo noqon marka baalkan bay hagaajini kadib waxa weey maxaan ku raayay biyaha ka baxa halkaas laga cabi doona halkan laga cabayo weesha kale halka inta ka baxan biyo iyo halka laga cabi doona oo qasabad laga cabi doona wadaan buu baahan maayo taas sameyn doona ciidanka aanu dayrin oo difaac bay ku jiraan deemar waaqa ahayd iyo deemna waa la cunaa waxna saciid wayaala gacan oo socda alihi daayima hayo alihi deeqda badnaayay dunida abuurtay ahna aan dulmiyayno dambiga ha dhaafo darajooyinku si dawladda loo joomiyo ha ku raaca dadweyne shacabkiina ku dooray xilku ka digi waa cuusa ducadeeyo daweyna hadalkaygu waa duul ilaahay wax la soo diray weeye madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u gudbay intaasi kadib tuulada Sanweyne halkaasna waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan tuuladaasi. madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas'uuliyiintii wafdigiisa ayaa bulshada ku dhaqan tuulada Sanweyne la qaxweeyay shacabka dareenka farxadeed iyo soo dhaweynta diiran xambaarsanna madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahadnaqay soo dhaweyntooda. dhamaantii waan salaamaya gabdhaha iyo dumarka sidoo kale ragana waan salaamaya gaar ahaan dhamaan santarka waan salaamaya tuulada anagu safar baan hayno ilaa iyo shalay waxaan soo maray jidkan yaan soo maray oo waxa weeyaan mashaariic biyo xidheena oo yaa la dhagax dhigay meesha baka la yidhaaho wajwaaji iyo maxaan ku raayay maraacato iyo Goomar mashruuc mataqaana ilaa 100 kilomitir ilaa 120 kilomitir soconaya kaas oo waxa weey dhul beereeda laga sameeyay kaas maxaan ku raayay dhagax dhigaynay sidoo kale inaan maxaan ku raayay Shilaabi iyo Dhoweyn aan ku soconaa oo inaan shacabka mataqaana degmooyinka la shirnana waan soconaa marka indhaynayna waan ku jirnay marka haddii inaan salaana u soo degnaa hadda waa maanta maxaan ku raayay meeshaan uga degnaa hadda salaam baan uga degnaa waan salaamayna safar baan ku jirnaa waxaan sanin baawrka ku dhaafinay bal dego inaan maxaan ku raayay tuulada salaano intaas aan soo degnay wax kale maxaan ku raayay hadda Shilaaban ku soconaa caawinaan ahana maxaan ku raayay Kaluba suurtagal ah Shilaabi Dhoweyn aan la shirno marka hadii la yiraahdo waan salaamaya aad baan salaamaya dhamaantiin
odayaasha tuulada Sanweyne ayaa ka warramay xaaladda bulshada iyo barwaaqada ay haystaan dareenka iyo shucuurta farxadeed ee wafdiyada horumarineed uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo marar kala duwan socdaal ballaaran ku soo maray deegaanka ayaa shacabka deegaanku waxay halabuurka hibada ah erayo qiimo leh kaga sameeyaan kuna cabiraan socdaalada dareenka shacabka kiciya waa jaalada madaxweyne waa mahadsantiin adiga waftidaadaba annaguna waa isfadaan soo salaanteen annana way soo dhaweynaa 100% waliba xoogay waa noo yar dhuumateene inta saakana leeyahay madaxweynaha way soo maraya ayuunba haddana mar dhexe diyaarad meel ka timid ma aqaane inaad diyaarad nagu dhaafisaan baan yaan baa qalbigana ku dhacdayo soo dhaweynta intan ma ahaateene inta kale waa nalaamheen ama hinaya maanta oo waxaan inay naga xumaatay naloogu talagalaya wadanka marka wadankana alxamdulillah nabadgelyo weeye waa la fiican yahay ilaahay mahdi baa la qabaa barwaaqo ilaahay keenay oo mid sabanka ah iyo barwaaqo nabadgelyo oo mataqaana iyadana ilaahay baa keenay laakiin ciidamadeena mataqaana ay ka howlgaleen labadaba waan haysanaa aad baa loo nibcaysan yahay waa la fiican yahay wuxuuna adduun hadda tabasho laga waayay waxyaalo yar yar oo iska jiraan oo iska dhici kartaa waxaana insha Allah ama qalbigaad ka garan doontaan ama idinka xalin doona wax kale oo dhib ma jiro waa idin soo dhaweynaa 100%. assalaamu calaykum madaxweynaha waa mid ducaynaya ilaahay madaxiisa kor ha ka yeelo subaga iyo barwaaqadan iyo seer maweydada aynu saaka joogna sahal kuma imaanaya sakhir ee bahye iyo adigaadna sheega ku saaciidayna sareeyo ma yeesho socodkaagu waa horay anaguna ku siinaya socodkaagu waa horay anaguna ku siinaya waligaaba saarow sareeyo ma yeesho dabeeluhu ku saaciide sadkii nabi Suleymaan sakhirkeedii lagu sii wax adoon la siiyana ugu saamirono socodkaagu waa horay anaguna ku siinay waligaaba saarow sareeyo ma yeesho socodkaagu waa horay anaguna ku siinay waligaaba saarow sareeyo ma yeesho socodkaagu waa horay anaguna ku siinay waligaaba saarow sareeyo ma yeesho inuu sameeyo Malaysia saqaaftiyo inuu sameeyo socodkaagu waa horay anaguna ku siinay waligaaba saarow sareeyo ma yeesho saba iyo shilaabana jidka kii sameeyo anaguna saacidnay socodkaagu waa horay anaguna ku siinay waligaaba saarow sareeyo ma yeesho agoontii la kala siray sargaalkii uruushay lalabaha kor saaro socodkaagu waa horay anaguna ku siinay waligaaba saarow wafdigii ballaadhnaa ee socdaalka horumarinta cagaaran ayaa gaadhay xarunta degmada Shilaabo kulan weyn oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee degmada Shilaabo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulankani furay ayaa salaan diran kadib ka warramay socdaalkoodii isagoona sheegay in kulankani yahay mid horumarineed iyo xiriir dadweyne loogana tashanayo xaaladda horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee degmada Shilaabo marka koowaad waan salaamaya waan mahadsantiin sidaad noo soo dhaweyseen qorshahana waan u soo baxnay waa qorshe horumarineed iyo mid xiriir dadweyne weeyaan mid aan ku wada tashanayno waxa weeye wax isku weydiinayno oo xaaladda aan kaga tashanayno degmada ay ku sugan tahay socdaalada sida lagu yaqaan magacyo kala leeyahay socdaalkan waxaa loogu magac daray socdaalka horumarinta cagaaran ama socdaalka cagaaran weeyaan marka taamilada waxa ka dhigan tahay horumar baa loo socdaa iyo cagaarin iyo beerasho iyo falasho wax qabsi yaa loo socdaa weeyaan dadkaaga adaa kormeera
سيدا ودكسونا هو حويان ديجان كأنه وحوليه خيرات وبلارا موليه خيرات دهن وحويان دبيعية أيوليه وإلهي نقوم الناستي ديجان كأنه وسقال قبل كميده هو حويان قبل كستي ليلة كشرا حالات عوارض كشرا يسوي استيد قبل كلا لكن روكي وكداي داقيو برواقة كلا واحد جيجا إلا هو حوي شلابه وفي عام وإنه يوتقلبه وكفرحة ما كوارنا هذين قطع ذلك الشعب كي يركزيسه هذين قطع حويان لانكي هرمركا هذين قطع حويان دنيا دي يدك حالة دي كله ليهين أنت بواحد يعني وجه يقول كفرح بالله ويانا وجه اللي كفرحة هذين حوالها نقطة هذا ذلك النقطة وأنت فرحت بتهلي وحنا آد أنا قصي فرحني أنت قبل ده يكسر كيسا شلابه وحوي يسوي روح ربنا لكن أنت هذا برواقة كله أو سيد أربعة كوسارنا وحويان نك استوى وحوي لنا عاد اكتوى بل كستوى بوحة ما كستوى بيوت شيفان برواقة حوله هي وحوي ذاتك يوم برواقة مركم حاله بايع لي الحمد لله رب العالمين بوبان هذا قول كاستي عبارت هاي سنة إلهي كقاضي قول الله كلنا إلهي وسيدرو أنت نهستان إلهي وسيدرو قول كان عبارت الله كقاضي ربي برواقة الله سيه laba qodob ma ka hadlay maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan mid waan isfaraynaa midna waan kala qaadanaynaa midda la isfaray waxa weeyaan waa halkan aan gaarnay inaan dib uga soo noqono maaha inaan hore uga socono mooyee hadday noqoto dhanka nabadgelyada iyo dhanka horumarka iyo dhanka maamulka suubanba waa in maxaan ku raay aan niyadda gashana halkan dib u noqosho aan noqonino inaan hore u socono horey baa loo soconayaa oo hore u socono ya maxaan ku loo baahan yahay shacabka haweenka iyo dhalinyarada qaybaha kala duwan ee guud ahaan bulshada way mahadsan yihiin sida wax u qabanayaan isxilqaanka garashada gudashada waajibaadka shaqo isjacaylka isla markaana waxa weeyaan isu samridda isqabashada walaalaynta xalinta khilaafaadka waxyaalahaas oo dhan aad qabanaysaan waad ku mahadsantihiin waana wax inuu istaaga maahe inuu hore u sii socdo loo baahan yahay xalinta khilaafaadka markaan leeyahay mid qoys bay noqon mid shakhsi bay noqon xaafadda duqa oo dhalay lafteeda yay ka dhici halkaa inta lagu damiyey in la xaliyo oo wax kasta nabad lagu xaliyo nidaamka aad samaynaysaan waad ku mahadsantihiin arrinta kale aan doonayo waxa weeyaan in aan ka wada shaqayno oo aan isla qaadanana waa dhanka maxaan ku rahay horumarka markii la leeyahay waa maxay horumarka haddaba horumarku waxa weeyaan uu noocyo badan yahay dawladda waxbaa la jira shacabkana waxbaa la jira dawladda waxa la jira wuu cad yahay dawladdu inay abuurto nidaam jawi dadka ay ku noolaanayaan oo waxa weeyaan lagu abuurayo maalqabeeno waaweyn oo hanti leh in la helo weeyaan oo facilitation loo sameeyo maalgashigii ballaarnaa hadday noqoto dhanka beerashada iyo irrigation hadday noqoto dhankastay noqoto fursadaha maalgashi ee jira in la soo saaro kadibna wax loo bedelo ayay noqonaysaa taa dawladdu maxay ka samaysay qodobo badan bay ka samaysay diyaar bay tahay inay sii wado dhanka shacabka waxaa la jira waxa weeyaan uu ballaaran yahay horta inuu naftiisa ku filaado guriga ku xigana ku filaado caalamkana ku filaado shacabkana ku filaado weeyaan hal tusaale aan siinayaa roob baa da'ay dhulna waan haysanaa kuwaa beertay oo hadda sugaya roobkaa dhulkii inuu beer ka soo bixina isweydiin ma laha oo idinkaaba iga garanaya annaga waan ogaa idinkii wada ogtiin roobkiina inuu da'ay oo waxa weeye maxaan ku rahaa meel kasta ay jiifto xareeduna idinkuna waa arkay anna waa soo arkay maxaa marka loo laayahay cid maxaan ku rahaa beerata bal iska daa mashruuc dawladdu ay samayso
iyo ceel la qodo dhibicda roobka ilaahay keenay iyo dhulkan sirta ugu weyn adduunka waa roobka iyo dhulku ku dhacayo weeyaan wax inta dhaafsan ma jiro adduunka ilaahay waxa uu cirka keenay iyo dhulka uu na siiyay cirka iyo dhulka uu weey horta nolosha adduunka horumarka lagu sheegina waa uu inta dhibicda cirka ilaahay ka keenay ee xaafadaada hortiisa taagan ee waxa way dhulkan aad haysato maxaad wax uga beeran weyday waa wax lagu weydiin diiniina waa lagu weydiin anaguna waa ku weydiinana maxaad wax beeran weyday yaa wax ka sugi waxa aad ugu cunto iyo waxa aad umada siiso inta maxaad beeran weyday waa ka hada xareedu ma waxa way dhan kasta jiifta ilaa inta soo galay waxa weeyaan islaawo dhan kasta biyo baa jiifo roobkii baa saa waxa uu jiifo beerahan ku aragnayna way yariin dad isxilqaamay oo maarsiin oo beerta waan arag laakiin aad buu yariin degma hada inta badan degmooyinka cagaftu way gaadhay waa la siiyay laakiin tan cagaf ma baahnay miyigeyn bay u baahan tahay ku tuurid banaanka haddaad saa ugu tuurto wax kale adoon gelina haramaysa keliya may baahan tahay oramaad ka qaado haddayna dhalin oo waxa weeye waqti ay gaadho ku dhalin balka lafteeda bal hadday noqoto oo iska daa ayna dhaline balka lafteeda xoolo aad siisato ku cuno soo horumar ma oo caanaad ka lisato intayna meel kale balka laftiisa keliya soo qaali ma oo lacag maaha maanta balka maxaa ka qaalisan wax ka qaalisan ma jiro xoolo ku daaqan marka dib hala isku noqdo horumarka hala galo horumarka ma taqaan hala galo dawladdu waxa weeyaan dhanka dhimista saboolnimada qorshe ah oo waxa weeyaan ka qalin jabinta waxa weeyaan saboolnimada yay samaysatay way wadaa shaqo abuurkii la sameeyay waxbarashadii caafimaadkii biyo xoog la saaray shaqo abuurkii meel badan baa laga galay wax badan oo waarsan hal waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waan cadeeyo ma dawladdu waxa u qorshaysan ay qabatay mise waxa loo baahan yahay in la qabto isma laha marka waxa aan qabanayno waa wax yar weeyaan oo koobandii marka la eego baahida faraha badan ee taala waxa weeyaan waxaan qabanayno marka la eego dhibic ma dhana waa wax aad u yar weeyaan laakiin maxaa la rabaa tusaale inuu noqdo waayo dee awooddu way iska kooban tahay miisaaniyaddu way kooban tahay aqoontii way kooban tahay shaqaalihii iyo maamulkii iyo know-howgii way iska kooban yahay marka waxa weeyaan laakiin tusaale noqoto in wax la qabsan karo la tuso dadka weeyaan waxa weeyaan xisbiga iyo xukuumaddu inay noqoto afka hore ee waranku wax ku duleeliyo afka hore waad garanaysaan caarad baa la yidhaha afka hore qaybta dambe waxa ma duleeliso waxa wax duleeliyo waa xagga hore markay aduna waxa weeyaan waranku lahayn af ama caarad ama inta hore ee waxa weeyaan soofaysan waxa ma duleelin karo inta hore markay duleeliso kadib intiisa dambana ka dhaxbaxaya dawladdu inay wax duleeliso ay noqoto waxaan ku raa meel inta ka dhaxbacda shacabkuna marka ay duleeliso inuu ka soo dabagaladii uu ka soo dababaxo sida waranka qaybtiisii dambe uga soo baxo weeyaan laakiin maxaan ku raa qaybtii dhan oo dhan ma wada noqon karto inta dambe shacabka hadduu noqoto caaradda hore oo keliya haddaan idin noqono caaradda hore ee shacabka noqono oo meeshii ma taqaanaa wixii lagaga bixi lahaa baahida iyo saboolnimada fiqrigeedii haddii ay jabino oo duleelkii la duleeliyo micnaha la intuso wadada lagaga baxaya fiqriga markaa la duleeliyo in la soo dabagalo la soo dababaxo wadada la qaado weeydi markaa in laga leexdo maaha taasa wax lagu qaban karaa